salaane ku dhigan horteed xoolo kuma dhaqan guuli kuma dhalan wali aanay dhabadeed iyo dhidibkeeda ku qodin qof dhataale iyo nacab dhigta wali umay dhigin mana noqon qof aan dhigan dhita aadmi ku galo curadkaaga dhiig iyo maana deeqa kuu dhalin dhimantaad ku fadantiya dhabta saarin aamina noloshu marka ay nolol hoose ama bays ka bilaabmayso dumarku rag way la soo dadaalaan inta badan marka ay horumar gaaraan dumarkii fakhrigii kama baxaan ragu kaliyata ayaa kibro oo ka baxa oo markaasi talaabo kale sabiyataa ka soo horjeedayo waxa weeye waa nin yar aragtidii rabiira uu halkan waxaan aanu weyn ugu hayaa sheeko weyn la wadaagay abu aan xamse qays oo saaka nagu soo booqday studiyaha sheekooyinka CBA sheekadani haddaan ku gudmaro waxay leedahay waa nin nolol hoose ku jiray oo ay gabar wadaageen nolol ama xaas nolol markii ay wadaageenna ay duruufo badan ay ugu samirtay isla markaasina mararka qaar iyadu quutal daruuriga soo badhicinaysay una shaqo tagaysay ilaa ay meel ay masixi jirtay kasoo dhicin jirtay quutal daruuriga ay raggii lahaa ku jiray ninkayga ii shaqo geliya sidii uu shaqo ku helay nolol fiican uu galay hanti badan la samaystay kabacdi ninkii markii uu hanti yeeshayna uu gabadhiisii markaas uu bilaabay inuu hortiida dumar kale kula hadlo xiriir kula sameeyo haddii ay ka hadashana uu gacanba u qaado oo uu dilo misna gacanta ka jabiyo kabacdi ay tahriibto gabadh kale uu la guursado adigu rafaad dheer iyo nolol dheer kabacdi haddana gabadhii waddanka dib ugu soo noqoto tiyo soo ilbeeshay haddana ishii kale gabadhii ka rido sheeko aad qosaad xanuun badan bay ahayd bal waa tan ee daawasho wanaagsan halka maanta waxaan ku hayaa qiso yaroo gaaban oo ku saabsan in aanu saaxiib ahaan jirin jaar ahayn meel wada deganayn baadin waxaa dhacday inaan kaa jaar baanu ahayn isku xaafad aanu ahayn aad baan isu naqaanay waan isku wanaagsanayn baadin waxaa dhacay inaan ku secretary uu ka baxay jaamacadna wuxuu kaga tegay bartamaha markaa shaqo weyn ma ahayn wuxuu ka shaqayn jiray meel adigu faarada oo iyo qotol daroorigiisi nolol maalmeedkiisu ka soo hordan jira waxaa dhacday muddo markay sida ahayd inankii adigu waan weynay xaafadahoodiixaafadiina way ka guureen xaafado kale degeen bacdiin markay kasoo wanaagtay adigu muddo shan sano iyo dheeraada ayaan maalmaha halmaha ka mid a suuqa isku aragnay anagu intii aanan is arag bacdiin ninkii oo kala degay oo hagaagay oo gaadh wato oo dee ninkii aanu ku aqaanay aan ahayn waa rebeli waran ma fiicanta xaalka waran ma dooni magacaysana ka magacaabe dabeedna alxamdulilah dhegay dheg adugu iswareyska bacdi waan wada fadhiisanay waan wada sheekaysanay waan wada shaahaynay wuxuu iga sheekeeyey halka ay ka timi adugu dee lacagtan iyo maalkan iyo quruxdan iyo waxaan ugu jiraaqaamahan dheeraadka dabeedna wuxuu yihi aniga horta berigii xaafadahiinni waa ninka guuray dabeedna faaradaydii baan ka shaqaynayay muddo markay saa ahayd ayaan waxaas baranay inaan timid aan wada hadlaynay sheeko wadaagahayn adugu aakhirka waa isjeclaanayn waxaa ilaahay qadaray inaan isguursano dabadeed markay xaaladdu halkaa marayso inantu waan isguursanay buu yidhi guur baan ku heshiinay waan isguursanay marka anigu dahayn badan maan ahayn buu yidhi oo meel adigu jago aanu leenahay ayaa laba jingadood laba qolo jingada layga dhisay halkii baan iska deganayn alxamdulillah baan iska jiray maasha allah baan ku jiray di wax ilaahay inuu qabro halkaasaan ku wada cunay iyadoo halkii ayaa reerka wax ku soo biiray inaan gabadhba kusoo biirtay dabeedna waxaa dhacay buu yidhi markii halkaa xaaladdu marayso shaqadii yarada faaradda aan hayay baa layga eriy oo laygaba buriyay laygaba buriya haa marka dee wax dhaamo kale iyo waxaan ku shaqo tago iyo shahaado kale toona maan haysan dabeedna sidii baan xaafadda ku joogay buu yidhi muddo shan bilood lix bilood meelahaas dabeedna dee waxa wadkaysan waayey markay dee biilka yaraa iyo wixii caanihii ilmaha yar wixii bay iswada goosteen dee reerka iyagu waxayna siiyeen un baan diinta ku noolay dabadna gabadhii dee inantii inkastaan isku wanaagsanayn dee wadaadkaysan weyday xaalada aan ku jiray iyo xaalada iyada ku jirta iyo ilmahan yarya dee hawsha socota dadna waxay ku jiray waa niyo mar haddii adiguna aada shaqayn xaaladduna sida inugu adag tahay maantaana shaqo tegay wata dabeedna saxagaad shaqo tegaysaa dabadna waxay ku jiray niyo haw dee hadba sidaad u jabtaa loo dhatay ay inan aanu saaxiibanahay waxay soo heshay meel suuqa ama saxaada haye dabeedna waayahay buu ku yidhi mar hadday saa tahay intaan shaqo ka helayo iskata dabadna halkii bay tagtay inantii ba usoo dhamaystay meeshii bay ka shaqayn jirtay dee biilka waxaa iyada usoo dhicin jirtay reerka bacdayn markay xaaladdu halkaa marayso waxaa dhacay adigu muddo markay ka shaqaynaysay shan lix bilood meelahaas ay ku tiri niyo haw anigana ilmayarba xaafadday jooga dee niyo xaaladeeduna waa noocaa nin
كي قبينا حافظوا شو وانا نن اكتفاء وانا شغال سنكرية وانا دي هولها كصباح كرية مركا واحد كل هذا وانا من كي يعيش قيني سي مش يعيش قيني ها أي مش كشرتي دوتنا نيمك هني وانا كسبنا نقدنا واحد كل هذا هني هيم كشغل ما هني مركا صباح نقول صعدنا دوتنا سل أيام هي بنا نيمك الشغل دي بوسه هنا واحد كل هذا هني بانا جب حي بوس كسلس كامي يبقى قيبت شو جاي هل كانوا قيم بعدين كهذا نكون قرعنا وش قيني يعني بعدين نكي هالكي بالك يعني هالكي بقول شقق قلي هالكي بيني ما كشكو برتين هالكي بيني وانا كشمن خن نقضي سكون شقدي سكون كشمن قصاب بحي مدة مرك هالكي وده سعودي نكي هذا سنة أوتشو قم يمشي ما عن بس تبي سبوا صد العي آخر كوه حن نقضي نكي ما نشرك هاي مش معمولي هي مركو سنة دي ستيد بلاد الله وصل ميلا هوتشو طبعا نكي وكلت جي هابي بقول نقضي وحن نقضي دين نسكال عليه سنة وجري جي تين قدي وحوال غبحي guri baa laga taagtay gaar ahaan leefsadi jigooyin kale system kale la galay ninkii waxaan noqotay inaan suugto wasantay tiishi faqor ka baa nintu haa tooray haa dadna markay isku toosantay ninkii kale digay haabi noqday ragta maxkamad maado taqaan dadna waxay noqotay ninkii inuu de gabdh kala barto sidaa maanta xitaa wad labeen kara sabadna saxdan kara saadi maal iyo hanti ku filan wad haysta oo wiilaha baa noloshii hore iyo dibaacadii ay gabadhani la soo martay haa iyo sidii ay dibtii halkay kaantay iyo waliba xataa wiilaha nasiib daradii seenay shaqadii iyo hawshan maanta ayuu ka dambeysay kaantana dabadna timaba waxaan waa labeeya laakiin si farsamaysan oo aad iyo loo labeeyaa ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii soo wanaagsan loo dhaqmo waayo ninkii abaalkii daa ku gashay uu timid gudi waayo noqdo allahumma salla ala muhammad xataa uu sameeyo inuu kula dur sheekaysto habla kale iyo joogta xaafadii laba caruurana marka haysa oo naaga kale ba la haasa oo iyadii la waa haa diba la haasa oo kara laakiin sidoo joogtay iyadoo arkay saxaafada dhexdeeda kula haasa iyadoo arkay soo u jeeday ay horteeda kula hadlay tabaan tabaadna gabadhina diba wad kaysan kar weeyday dibkan ku socodan kan baadayn adigu de sadkeen ka bacdi iyo adigu de sidii dunan ka bacdi waxa dhacday inay maxaa leedahay inaan tii ninkii is qabsadaan haye ku jiraa hadoodeen iyo ay ku tiraadeen iyo bisnaa duuga socotaa wad xuwad aan bogin sagaj sagaj timaan la xayleeda hoon baan hoon goorsan karaa laban karaa maxaad gaadad adigu way islaayeen xitaa waxa dhacday in gacan laga jabiyo inaan si markii gacan qaad oo ninkii ka jabiya gacan ha haye ma ba xume isla iyada hawshaas taagan buu goorsaday haye gabadha adigu hawl wax soo taagtay ninkan laga furo haye meel laga furo ma adigu family oo yaali ma markii sanad hadin ay aakhirkii gabadhii iyada sideediya ay dees taras kan iyo buuqan iyo dib kanuun kan uu geystay gabadha laga daba keenay maseer iyo hinaas ay ogeyd ay ciliban tariibay haa iyo gacantina sidoo uga jaban waa tariibtay libiye tagtay dib badan baa ka soo gaaray xitaa waxa dhacday inay ku weydiin dhahayda mid kamida ay il dhanay lahayd ba weydiin lahadkeeda ka kamida adigu ciid badan ka bacdi way ka baxday libiya waxa tagtay adigu yurub dabadna iyadoo ishii sidoo laba Yurub tagtay laba sano meelaha ay joogtay aakhirkii way soo noqotay deenan gabadhii wad garanayso xoyaa oo arur ka dambeyso de nuul arurteedii bay u soo laabanaysaa iyo dulkeedii haye ha dabadna iyadoo dibkii qabtay ishiina de ay laadahay soo noqotay isla hargeysay timi waxay deebaysatay markii ba gurigii arurteedii waxay ku ogeyd waxay ugu timi gurigii oo lagu qabo gabadhii laga daba keenay miyarada ahayd markii labaad gabadhii ay uga taariibtay waddanka ay ula guursaday ula guursaday ayuu gurigeeda ku hayaa ayuu gurigeeda ku hayaa ha dadna dayadu uu dulqaadan weeydo waa la islaayay xitaa waxa dhaqatay dhacdayn ishii kale u harsanayd wax ka soo gaaraan dadna adigu ilaahay markii uu sidii lamoodii imey noqon shimee beelin aragayda laga soo daceefay oo ishii kale wax ka arkaysay buu dhaawac ka soo gaaray ka soo gaaray haye dabadna waliba de gabadhan ka gaadhsiisay ninkuna gacan ka gaadhsiisay markii hore xaaladda isbiirsiday gabadhii awgeed xaaladda ku adkaatay dabadna adigu markii xaaladda halka marayso ayaan di aniguna maasadan ka sameeyay aad maansa ka sameeyay markaas ha haye markaa waxay ku bilaabanaysaa inkastay dharaaruhu dheehiyo labeentii iyo dhabankeedii weeqeen inkastay dhacdiidkii tahay ruux u dhigan nugul maalmaha dhanaanka hanka ruux dhamaysii inkastuu dhib gaadhiyo nacbiyaha dhaliilaha inkastuu qof dhiigliha dhibka oori garan karo misna dhugashadeedii damiirkeedu mu dhiman imisuu dhibkaagiyo dhaawacaagu meel jaray imisaa dhag xumay iyo awgaa dhib loo baday imisay istiro dhiib naftu oo misna dhicin imisay dhigaagiyo qayrkaa ku tiri dhaaf imisay dhadiyo madow dhulku oon ku wada laday ku toosa dhaxama imisay dharaaraha maalin xaaja dhigantahay adigoo isdhiib yidhi kugu soo dhawaato habku siisa dhowrja
rajakooda boodiye goolahan istaba dhigan iyo doon dibkeedii dhinacyada kula hayn dhaftimaada sibteen tala aanay ku dhigin horteed xoolo kuma dhaqan gooli kuma dhalan wali aanay dhabadeedii dibkeeda ku qodin qof dhaala iyo nacab dhigta wali umay dhigin mana noqon qof aan dhigan dhigta aadmi ku galo uradkaaga dhiig iyo maanay deeqa ku dhalin dhimantaad ku fadantiyo dhabta saarinaamna dhibmidaadu deedii hablamaanay kula dhalan dhabarkiiyo laxaadkiiyo dhexda aanay kugu sidin dhabta tii ku saartay dhiig hooyo kugu jirin hadal dhigaha diidaan dibnahaagu yoy dhihin dhaldhalaalka qeyrkeed fajiyaanay kugu dhigin haw dhigan gulaan ruux farxaddeeda dhimi kara marka maasaduna sidaasay kusoo gabagabay waa tahay maasadani waxay ka warramaysaa markaasi inay abaal u dhigatay in ay noloshiisa hormaraysay inay dhowr cisho qaday in ay rafaad iyo nolol ay la soo martay haddana aanu u dhigan dhito aanu abaalkii markaasi ay gashatay aanu gudin ugu guday ama ugu jawaabay markii uu waxalay ee uu meel gaaray inuu la guursado kabadh kale inuu gacan ka jabiyo iyadoo arkaysa inuu ugu horsheekeeyo dumar kale oo uu kula horsheekaystay isagoo ku bahdilaya iyada haddii shakadeentan kasoo noqono waxyaa badan baa iga baxay gabadha dhan ee ninkii la soo tacaashay horta waxaad maqashaa anaa qof kaa dhigay markuu qof ku dhahdo heblaayo hebel baa qof ka dhigtay hebel heblaayo asagaa qof ka dhigay macnaheedu maaha haddii qofkan marka horeba uu noolaa hadduu nin ahaa nin buu ahaa hadduu gabadh ahaa gabadh buu ahaa laakiin waxaa la isku dhaafay waa kartida kartida ayaa la isku dhaafay ninku hadduu karti badan yahay gabadhiisa uu caawin karaa gabadha haddii karti badan tahay ninkeeda way caawin kartaa marka waa sababta loo dhaahdo qof maad ahayne heblaaya qof kaa dhigtay heblaaya qof ma ahayne wax ka dhigay hebel macnaheedu waxa weeye duruufaha laysla soo maraysa laiskula soo adkaystay ayeenisa laakiin dee waxaan ka waaninayaa ama aan la talinayaa dadyowga dee dumarka dila kulli dee raganimadu ma ku jirtay waxaan oran lahaa niyow mar way ku dhaleen mar waad dhashay mar waad la dhalatay dhinac walba way kaa joogaan haweenku marka waxaan oran lahaa bal niyow raggaa dee gacanta dheer low rabiro qisada kale la yaabkaaba ah noloshu marka ay nolol hoose ama bays ka bilaabmayso dumarku ragga way lasoo dadaalaan inta badan markay horumar gaaraana dumarkii faqrigii kama baxaan raggu keliyata ayaa kibro oo ka baxa oo markaasi tallaabo kale sabiyataa kasoo horjeedayo waxa weeye waa nin iyo aragtidii taasan aaminsanin anigu ragga dee dhaliisha ma saarayo dumar kale ma saarayo laakiin anigoo dee raggana dhinacyadagana kasoo jeeda sabiya waxaa leeyahy kolli waa nin iyo aragtidii kolay dadaas waa mid rag iyo dumar markasta dhex taala waana mid caadiyan oo jirta difaaceeduna uu xagga yahay laakiin waxaa xaqiiqo oo dhab inta badan aynu aragnaa in inta badan gabadh ay nin nolol adag ugu soo samirtay lasoo martay berina markuu heer sare gaaray uu dhaahdo allaylehe bal dee hablo yaryaro wada qurqurux badan iyo dhalanteed ku qaado markaa dadaasina raggii la taalaa intaasi haddaynu sheekadaana rabiro kaga soo noqono waxaynu joognaa gunti iyo gabagabadii barnaamijka sheekooyinka CBA barnaamijkan alaaba waxaa daadihiya anigu asaamiye xasan ereg iyo rabiro axmed diiriyah tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaasi iyo nabadgelyo. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها